galabta waxaan ka hadlaynaa dhowr arrimood oo ku saabsan anigoo ataliyay hore ciidanka asluubta, noqdayna baarlamaan, sida ay shaqada asluubtu ay tahay iyo meeshay marayso. Shaqada xilkii aan ku magacaabnaa oo asluubta waan ka hadlayaa. Niman Facebook-ga wax soo dhigay oo qoraallo ku soo sameeyey oo ku hadlaya xilkoodii dhuminayaan, iina waa ka hadlaa. Waxaa kaloon ka hadlayaa kelmadaha beenta oo ay ku soo dareen qorayaan. Marka hore, qof kasta oo Soomaali ah inuu nin kale oo Soomaali inuu tixgeliyo una u gafin yaan ka hadli doonaa. Tan ciidanka aan ku hormaro, anigu waxaan ahay taliye ciidanka asluubta. Baarlamaanka waa ka maqan yahay shahaadadii ma qaadan la leeyahay, waa ka jawaaba. Baarlamaanku marka hore guddiga doorashada ima keenin aniga, oo ayagu ima dhihin guddiga doorashada ee baarlamaanka 12-aad. Ayagu ima dhihin baarlamaanan ka dhigayna kaali, ayaga ima dhihin, oo imaysan idman inay baarlamaan iga dhigaan. Baarlamaanka inaan galo anaa goostay ma imaanin, iyo shahaado ma qaadanin, iyo kuwaas maqan xilkooday dhuminayaana marka ka jawaaba. Ha ogaadeen anigu qowmiyaddii aan ka dhashay iyo qabiilkii aniga aan gaar ahaan ka dhashay inay baarlamaanka iigu deeqeen inaan noqdo, iina idmadeen. Hadday wax iga luminayaan, ayagaa iga lumin kara. Markaan noqonayay baarlamaanka, aan ka qayb galayay oo aan ka mid noqonay, kuma talagelin, sharciguna ma banaynay inaan taliye ciidanna ahaado ee baarlamaan, xubin baarlamaan aan ahaado. Sharciga waddanka u degsan ma ii ogolaanay. Aniguna waan ogahay, ummaddoo dhanna way ogta. Taas waa middaas. Wuxuu rabaa inuu sii ahaado intay doorashada ka dhammaanayso, ee taliyaashii hore ciidamada inay u sii hayaan, iina farmaajo rabo. Farmaajo horta waa nin Soomaaliya, waana nin saacaddan hadda aan joogno madaxweynaha. Xilkan asiga ayaa xaq u leh, ama qaada ama dhiiba. Marka iyadoo taasi la og yahay, farmaajo raba, xoogaa waa ka qurxanayd kelmadda in loo dhigo madaxweynihii. Madaxweynihii yaa raba saas inay ahaato, oo intaas loo ogolaado Soomaalinimo loogu quuro kuwa hadlay. Hadday Soomaalinimadu wax ka kasaayeen, waa ku fiicnaan lahay taasna intaasaan dhaha. Waqti xaadirkan waa madaxweyne fadhiya, madaxtooyada qaranka madaxweynaha loogu talagalay fadhiyo. Goortuu ka tegi kara ama dhab u joogi karana waa isla garanaynaa. Marka dacaayad beena in korka laga saaro oo la yidhaaho iisi haya adinka jooga farmaajo, yidhi kelmad beena waay. Beentii aanba marka isku si loo garanaynino, dadayba raashin u tahay beenta inay sheegaan. Aniga kuma jiri dadka beentaas ay raashinka u tahay. Waxaan ku hadlayna wax aqaan yaan rabaa inaan ku hadlo. Waxaan ku hadlayna wax aan been ahayn baan rabaa inaan ku hadlo. Baarlamaankaygu waa saasoo horta ima keenin guddiga doorashada baarlamaanka, aniga ma i keenin. Marka inay wax la kala haraan xoogaa way fiican tahay. Ayaga laftooda xilkoodii waa dhammaaday, hana ogaadeen inuu xilkoodii dhammaaday iyo shaqadoodi inay dhammaatay, laftooda inay tixgeliyaan waa fiicanta. Taasina saasaan ka dhahay. Waxaysan qaadan shahaadadii baarlamaanka may qaadanin, oo dhaartiina mayna imaanin. Yaa ku jirta warka oo loo dhigaaye waxaa u diiday madaxweyne farmaajo. Ani madaxweyne farmaajo ima diidin, shahaadadiina waa qaatay. Laba shahaadaan weliba wataa, laba shahaado yaan weliba wataa. Meeshii degan doorashadayda ahayd shahaadaa laga soo siiyey waa wataa. Tii halkan oo dowladda dhexe ay dhiibayso guddiga doorashada ay dhiibayeenna, iina waa wataa, labadaba waa haystaa. Dhaarta in lagu dhaqmo aan la rabin oo la boobayana
in aydana diyaar aan u ahay ummadaasan ka mid ahay waqtigeedan dhaarana. Kaliya waxa iga sii maqan haddana kaarkii la qaadanay. Kaarkana waa qaadan doonaa waqtigeedii maalinteedana waa dhaaran doonaa. Shalayna nina iguma qasbin inaan baarlamaan noqdo. Taas meeshaan uga gudbaa. Waxa kale aflagaadan waaqaanaa iyo xilkiisu ku waaya. Xil ninkii ii dhiibtay iga qaadi kara nin iska soo socdaba igama qaadi karo. Shaqada waxaan uga tagay oo ku wareejiyey talixigeenkii ciidanka asluubta. Sareeyigu Cabdikariin Cali Afrax. Meelna hadduu taliyaha ka tago talixigeenka yaa qabanay. Taas baabkeedana sharciga ogol waa saas. Ana nin sharciga diidan maah. Inta dowlad la dhisaayo oo cid kale ay dowladdu u soo magacaabanayso. Isaga marka, isagaan ku wareejiyey, kunsiyadii kalena waa ii dhimanta laakiin waana wareejiyo, isagaan ku wareejiyey. Warqadana waa idin soo dhigi doonaa Facebook. Tii shahaadadii saasaan ka iri waa wataa, gacantaydii ku jirtaa, shahaadadii koonfur galbeedan wataa, tii waxaan wataa oo magaranaysa ay dhiibayeen oo shalay lagu dhiibayay xalane, iina waa wataa, waa fahamtaa umaleen. Aydi kaarna waa wataa laftiis oo koonfur galbeeda ay soo siisay. Baarlamaankana waa isugu imaanayna. Shirkana waa ka soo qayb geli doonaa. Adinkuna waa tagi doontaan. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo la dhaariyeyna aadan ugu farxayaa oo aan ka mid ahay kan 11-aad aadan ugu farxayaa. Qarannimadan rabnaa, dowladnimadan rabnaa, dadka rabaan ka mid ahay. Ummaddii u soo shaqaysay baan ka mid ahay dowladnimada meel dhexaba aan ka soo bilownay. Kuwii xornimada dhaliyay ma ahin. Laakiin kuwii meel dhexe ka soo bilaabay oo shaqada wax ka waday aanahay. Fawdadana waa na dhibaysaa oo fawdo annaga ma samaynayno. Sharcigana waa raacaya annaga markaan leeyahay aniga waaye macna. Iyo intii ila midka. Baarlamaanka haddaan rabo inaan imaanin shirkiisa oo shuruucdiisa aanan ku dhaqmin maba soo galeen banaanka ka ahaan lahaa. Marka qof kalena aan la xagxaganin annaga iskanaga u maqan shaqadanadaan ku maqannahay waana soo dhamaysanaynaa. Shirka baarlamaankana waa imaanayaa, dhaartana waa maraynaa, xilligeeda shahaadadana waa qaadanaynaa. Wixii baarlamaan laga rabay baanu ku dhaqmi doonaa, cid kalena korka hanaga saarina hanana xagxaganina. Wuxuu rabaa ciidanka asluubta iyo inuu isku haysto baarlamaanna been weyn. Ciidanka asluubta anaa ka tegay, ninna igama wadin, baarlamaan baan noqday. Baarlamaanka ha la igu tiriyo ayadoo la is-aflagaadaynaynin. Waxaana ciidanka asluubta xaq u leh inuu la wareego oo ka shaqeeyo talixigeenka ciidanka asluubta oo weliba ay asluubtu leedahay talixigeena labaad, 1-2. Waa jiraan anigii ugu darajaa marka horeba. Dadkii shaqada waday way ayagaana shaqada hay. Wabillahi tawfiiq. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.